deegaanka loo yeeyo 10 kilometir u jira degmada Burca ee gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu qabtay siyaaro ay u sameeyeen mid ka mid ah waalidiinta beelaha dega deegaanadaasi sidoo kale waxay daaha ka faydeen inay dib ugu soo laaban doonaan deegaanadan oo ay hore u degi jireen waa sidii hadalkooda u dhigeenay ugu horreyntii waxaa halkaasii ka hadlay Sugulle Cabdi beeldaaje ganaf cadde iyo Maxamuud Wagar oo ka mid ah ehladii uu ka soo jeeday marxuumkii u sameeyeen ducada Alla bariga ahi alabarigan sugulle haaji sugulle wiliyaal caynaashe xirsi ciismaan taasaynu isugu nimi waynu ducaynayna oo nimankaasina yana meesha way marayaan iyagana aad iyo aad baan u soo dhaweynayna mataanahaana halkani alabarigaasaynu isugu nimi waxaanu aad iyo aad idinka codsanayna duca mooyaane inaan hadal dhif leh iyo mid siyaasadeysan midna aan la oran wax hadda la ka dhigaayo aynu ku darnana waa kii sugulle ka hadlo waa ka tashano waa sidaa sugulle saddex iyo afar sanjir buu ku dhintay saddex iyo saddex caruurina wuu ka tegey maanta imaajinka guud markaanu imaajin garaynay qoladeeda ree sugulle isku gaarka ahayn waxaanu isni faracdiisa saddex boqol iyo konton kun way gaadhaa geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameed tiro badan oo ka soo qayb galay munaasibaddaasi oo isugu jiray beelaha dega Soomaaliland kuwaasoo dhammaantoodba hadalka iska daba qaatay allabarigana ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii la baxdayba allaha ka aqbalo allabarigan ducada ahe ay sida waxaan u soo qaban qaabiyeen iyagana waan uga mahadnaqayaa nin lagu allabariyay oo had iyo jeer la siyaarto deen dhegtiyo isha wax haddaa weyn baa la yidhi dhegto kolleydayn ay awliya ahaayeen unbaa laga soo gaadhay intaa waxaan raacinayaa ilaahay waxaan uga baryaynaa in ilaahay jannadii ka waraabiyo ninka uu ka dambeeyo inuu wanaagsan ama ilmo wanaagsan u soo duceeya mar haddii maanta ay dul joogaan ubadkiisii iyo tarantiisii way u ducaynayeen ilaahayna ha u aqbalo subxaanahu watacaala dee nimankii soona noqday xagga hore joogi jiray oo mar haddii halkan maanta looyo lagu hayo ducadii waxay ila tahay qolyihii halkan degi jirana in dhulka iska daasi yara isa sii ururiyaanoo meel la degu haddii ilaahay yidhaahdo marxuumka aynu joogno gogoshiisii asalka ahayd waxaynu leenahay ilaahay qabriga ha u wasciyo dee kolley waa guri la deganyay oo degaan hore ah oo haddii imkana la yidhahdo waa la degayaa ceeb maaha waxaan ku dareeya meeshani waa looya macnaha odaygan maanta meesha loo yimiye sadaqada loo bixinayo waxaa ku xiga waa dhagax dhig dadka deegaanka deganow waardee waa la soo guurayaa xaggii xaggaas soo xidhantae xaggii dambaa lagu soo noqonayaae banneeya banneeya meelo markaa waxaan leeyahay marka ugu horeysa waynaynu u ducaynaa woogeen sugulle caynaashe ilaahay jannadii ha ka waraabiyo sugulle meeshan aynu joognay aynu siyaarada ku dhignay ama ku ducaysanay waa looya looya waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer waxay ka sii tirsan tahay degmada Burco waxay u jirtaa 10 kilomitir dalka waa la wada leeyahay laba kala lahaa waa la wada degayaa dee waa reer Soomaaliland cid la cidhiidhi gelinayay iyo cid loo diidayo iyo cid la kala lima jirto laakiin sidii awalba loo wada degi jiray halk waa fiicantiin haddaa soo noqoteen dee waa laydiin sii hayay meesha dee rag idiin sii hayeen wax mashqaada u siinaysaan dee noo diyaariya haddii ha la yidhaahdo sanadka dambe haddii la yidhaah annaguna gumbuur halkan qoyto ku aasan ayaa rutlana u dhigteen ee ka socday maroodi jeex ee ku sugnaa gobolka Togdheer haddaan nahay guddida mataanaha waxaan dareemayaa inay jirto fariin loo dirayo cid kabaha la dulmartay qubuurihii waxaan leeyahay ciddaas kabaha aad qabriga la dulmarteen duca loo bedelay meeshii ducada loogu qaban lahaa ayaa la doonayaa banaynteedii fariintuna kolley waa soo noqonnay waa soo guurray aanu aruusii cadaadinaynay soodan dalkan aanu ku soo noqon horta raggu wuu istaba guurayo dad dalkii aa ka guurteena bannayse waa la qabsaday haddaa nabad la timaadaan oo wanaag la timaadeen axsan wardaysa haddii xabada ku hoos jirto maxamed siciid gaxnug telefishinka caalamiga badacas burco